بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدا وديال ميل كاستو تشوكتان واحد كسو دواتان ورك عربسيا نيوز قضبضاد وركيغا حلقانات كدا وان دونتان نوحا كميدا بقر كدلك بلشمك والهور لغا قد يضي اعتراف رادين تا سومالي لان حكومة دا سومالي لان نوحا عمر رعو صوب دول ديكتايح اللبانة دي كسو بحي دالكا دولة دا سومالي وسيكولو عن باريسي دو قيمو دولة دا كيني اي كفو لسي قوبل كجدو دا وطيال كواس واقار كميدا قضبادا وقدو الكرون لوركي نكوا ايوكوا كلو فافاسان وحد كودا وان دونتان وركي نو فيدسان لكن انتا كو ريسو ديا قروبا قدر ذي قبل شدها كسو دوادة بودر ميوس ووشد دقيق دي علف كحولها وحلوه هرقلي اديقو كالي وكاقيب قاتي او آميني oo shuruudahi la isweey darsaday oo sida adduunka loogu dhiso shirkadaha loo dhisay runtii waxa weeyaan haday isku hadafnahay ama isku fikradnahay waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka border mills ay wax wado sidoo kale shirkadda border mills waxa dhawaan suuqyada ay ku soo deyn doonta wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh taas oo ka soo baxday warshadan idin muuqata daqiiqda shirkaddan ay soo saartaa ayaa waxa ku laran tayo aad u sareysa faa'iido wacna ay ka heli doonaan saamileeda shirkadu maadaama dalaga qamadida ee daqiiqda border mills ay ka sameysan tahay laga beeray dalka gudihiisa waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibadiisa macaashkiisuna waa uu ka badan yahay shirkadu waxa bulshada Soomaalida ay ku soo dhaweeyneysaa saami dafuran iyadoo wax soo saarka border millsna lagu sii ballaarin doono dalka gudihiisa border mills higsi sare iyo hadaf lagu midoobay Dirk Lennerts oo ah qoraa u dhashay dalka Belgiumka ayaa warqad uu u diray boqorka dalka Belgiumka Dirk Lennerts ayaa warqadda uu qoray boqorka dalkiisa Belgiumka wuxuu ku weydiistay inuu ka hadlo aqoonsiga Soomaaliland isla markaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee Belgiumka ka dalbado inay arrinta Soomaaliland horgeyso midowga Yurub sida waxaa lagu sheegay qoraa lagu baahiyay bogga Twitterka oo looga oleeyo qadiyada ictiraaf raadinta Soomaaliland qoraalkan lagu baahiyay Twitterka ee arrinta lagu sheegay oo koobnaa ayaa lagu yiri Dirk Lennerts oo shalay warqad uu diray boqorka Belgiumka waxaanu kaga codsaday inuu wasiirka arrimaha dibadda ee Belgiumka kala hadlo ictiraafka Soomaaliland si ay arrintan u horgeyso midowga Yurub wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaayn Axmed ayaa amar ku siiyay musharaxiinta guuleysteen aanay qabsan wax dabaaldeg ah wasiir Kaayn ayaa joojinta dabaaldegyada musharaxiinta guuleystay ku sababay in la ilaaliyo niyadda musharaxiintii aan doorashada ku guuleysan iyo codbixiyayaashii aan musharaxiintoodu guuleysan wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in dabaaldegyadu ay keeni karaan nabadgelyo darro sida daraadeedna loo baahan yahay in la joojiyo waxaan ugu baaqay xisbiyada iyo musharaxiinta inay ka fogaadaan wixii nabadgelyada dhaawacay shacab weynaha Soomaaliland komishanka doorashooyinka si qaabkii loogu qaban qaabiyay xisbiyada qaranku sida ay uga qayb galeen musharaxiinta labada golo tartamaysa sidii doorashada uga qayb galeen xukuumadda Soomaaliland ee madaxweynuhu hoggaaminayo sidii ay u diyaariyeen kharashkeeda nidaamkeeda waxa kaloo aad iyo aad qaybta ugu weyn uga qaatay oo nagu mahadnaqaynaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa nagu shukriyeynaa in doorashadaasi maanta aynu ku qiimeyn karno. Waa doorashadii 7-aad ee waa doorashadii ugu fiicnayd ee qaranka soo marta, waana doorashadii ugu cusleed. Sida la ashligeen, waxaynu doonaynaa in aynu ku mintidno oo ilaalinno guushii aynu gaadhnay arrinta doorashada waxaynu hadda ku jirnaa gabagabadii waxa hadda la soo gabagabeeyay dhammaan degmooyinkii talka doorashadii natiijadii golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka saacadan aynu imika joogno waxa qudhay kaarsan imxaan ku dhahday waa magaalo madaxda waa magaalada Hargeysa magaalada Hargeysa markay ay dhacdo waxa soo baxaya musharaxiintii inta soo baxday iyo musharaxiintii inta aan soo baxin waxaynu doonaynaa inaynu ilaalino
مورال كيد الجناشات دتك الشعب كاية دورشدن عتكو دنيبتي وحن دوري نينا إنه يلا لنا ترى سجال بقول كله أما سجال بقول يوم مرارا أو قلاياشي قرنكا قلاه يدكان كيه قلاه وكيلا دا أو دورشدا كقايب كلاي أيا إننا دعيسا إننا صباحيسا سادح دلال أو إنك بدن لبد دلال نوو دعيسا حال دلال إنك دوغي نوو صباحيسا مشرحين تصابح دي عدك أيكو صباحي ميسان كودة يبريتار كودة ده رقي دعينا قيبي كلي مشرحين تمركا وحالا ربا ساحي بدو دي أي اسكو حسبك أخايان ee doorashada wada galeen ee codkoodii markii la tiriyay iyagu ay ku soo baxeen kii ay iyagu geysteen keensadeen iyo ragga dhacay codkii ay keensadeen ragga soo baxay ay ku soo baxeen in la ilaaliyo sida dadkeedu waxaan la doonayaa oo shirkan jaraa'id maanta u qabanay wasaaradda daaxiliga ciidamada booliska iyo ciidamada kalaba iyadoo kaashanaya inaan la ogolaanaynin marka natiijooyinku ay soo baxdo koow tabaldeg dariiqada la wareego oo gabadhi lagu wareego waa mamnuuc waxay tilmaa waxaan loo qaadanayaa in ay yahay nabadgelyo darro waa laba waxa mamnuuc ah oo mararka qaar kood la isticmaalay xilligi doorashada lagu jeeyay ololaha lagu jireen la isticmaalay baalka la yiraahdo rashk نوعاً وأوينا سيدا بلول لإركا كعيدة مدوك ردان وكلا أو قرح سمايا أو خسارة نكيانا كاسنا وممنوع مشرحين توحلوه قولي هاي تاد اسلامنا وينون هاي دوال لقولي استي دا على بريا يا وحمحان كولا هذا شريعة كوحناها سمايننا وحنا بدقلية دينا كوحناها سمايننا wax ragii doorashada ka qayb galay damqaynaha damqanaha sameeynina wax bulshada nabadgelyo darro wax u eeg iyo wax u og sameeyana ha sameeynina inahaas aan soo jeedinay in maxaan ku dhahdaayay ay noqonayaan nabadgelyo darro keenin karaan maxaan ku dhahdaayay ayaa mamnuuca waxaan jecelahay oo ka codsanaya axsaabta madaxda axsaabta qaranka inay u gudbiyaan xildhibaanada xisbiyadooda ka tirsan hadduu u cid yahay iyo hadduu kulmiye yahay iyo hadduu wadan yahay in lagu noqdo xeerarka dalka wax kastoo nabadgelyo darrada keeni karaya ama dhaawacayana inaan la sameynin wax kasta oo dhaawacaya guushii doorashadeennana inaan la sameynin arrinkaasaan ka codsanaynaa ciidamada booliskana waxaan farayaa inay tallaabo ka qaadaan iyo ciidamada kale ee qarankuba nooc kasta oo ay yihiin cid alaaliya ciddii xadgudub ku samaynaysa nabadgelyo darrada inaan laysu hoos gelin inaan maxaan ku dhahdaayay magaalooyinka la arbushin inaan cid muraad la iyo nin maxaan ku dhahdaayay tuug baynu leenahay cid nabadgelyo darro doonaysa baynu leenahay cid maxaan ku dhahdaayay arbushku u dan yahay baynu ayaynu yeelan karnaa marka waxaan doonaynaa inaan cidna jaanis la siinin guushan maanta qaranka Soomaaliland gaadhay inaan la dhaawicin hore waxaa dabaaldegyo u dhigtay musharaxiinta ka soo baxay gobollada qaarkood ee Soomaaliland waxaana hore oo kaliya in lagu dhawaaqo cidda ku guuleysatay doorashada deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay saada ku cambaareynaysaa duqeymaha joogtada ee ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Kenya ee lagu dilay laguna dhaawacay dadka rayidka ah ee Soomaaliya qiimihii ka dhacay gobolka Gedo Jubaland 3 Juun 2022ka waxaa tusaale ugu dambeeyay ee howlgallada ciidamada difaaca ee Kenya ee sababay dhimashada iyo curyaaminta dadka rayidka ah oo ay ku jiraan haweenka iyo caruurta taasi waxa ay astaan aan wanaagsanayn u noqonaysa nidaamka howlgallada ciidamada cirka Kenya ayaa lagu yiri bayaanka bayaankan ayaa lagu
sheegeen ciidamada Kenya oo ka tirsan hawlgalka Amason ay san si ku filan u ilaalin rayidka gaar ahaan xilliga ay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya. Dawladda Soomaaliya waxa ay ka digtay in weerarada noocan ah ee taxadar la'aanta ah ee Kenya ay la beegsanayso dadka rayidka ay horseedi doonto in bulshadu si toos ah ugu dhacdo gacanta Al-Shabaab. Waxa sii kordhaysa daandaansiga iyo kala sooc la'aanta ciidamada Kenya ee hawlgallada ka fuliya Soomaaliya iyagoo ku marmarsoon iyo la dagaalanka xagjirnimada. Waxba kuma soo kordhin doonaan dadaalada xasilinta iyo ka hortagga xagjirnimada, laakiin waxaa sii kordhinayaan bulshooyinka taageera xagjirnimada, ayaa lagu yiri bayaankani. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in walaacan ay u gudbisay dowladda Kenya iyo Midowga Afrika ayna horgeyn doonto golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xalitimintena wareedintan warkan warkiciga kulmi doono. Waxaan idinka tegayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.